asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa jenaalkayga cali official, waa anigoo cali ah. Maanta waxaa la joogo wiilaa saxiibanahay maad maad kusoo dhawa jenaalka. Thank you bro, waan soo dhawa, waan dhawahay, waan dhawahay. Iyo dumashadeyda haddaan magaceeda qaldeyni, yaani. Yes, yaani. Yaani soo dhawo. Marka maanta waxaa labadoodaba waa lamaane waaye. Marka waxay jeclaysteen inay maxaa lahaa YouTube ay furtaan. Dumo, waxaan ku leeyahay soo dhawo. Saaxiib aanu waxaan ku leeyahay soo dhawo. Thanks. Waa mahadsantahay niyo, saa loo soo dhaweysay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. And Ali, fan soo dhawaada yignaan. That's my brother. Marka maxaa lahaa Ali, dadka maxaa ani igu xiran haddartaan Ali ahaan. Waxaan jeclaan lahay inay iyagana sidaan ii soo dhaweysayna oo iyagana u soo dhaweysaan. Sababtoo ah wiilkan waa wiil saaxiibkayga iyo dumaashideeda labadoodaba waa dad aniga iniciga qaali ka ah. Marka waxaan jeclaan lahay inaan soo dhaweysaan. Dumo, aad maxaa leedahay? intaana video ku soo jar doonaa inshaallah. Waxaan rajeynayaa inaad soo dhaweysaa dumaashideediyo mahad.